ويعبني كبسر يا ما عفمات قبطة هبلايو تقاس ترتشيني نوان كفيو بهايو وحلو يا أدناك تيلك قرصة تبه دان وعلا وعلا حد ما وعلا نهي يتري كسا يا ذي بالله وعلا حالي نام وعلا ما نكا يقولو نولا عيال كاغا أبودي نولا شكالة دحيسي كو حمالي هذيك كو دي ما سيلو غا أغا جلس واكاسي حد محاكو دانا وروحي تري نكاس هلا داري يلو لقتها لي مهلاجي وين كتك marka ninka maadaama uu heli waayo inuu afar dumar guursado lugihiisa xataa uu noqdaan hadaa ha ku luglaaday meesha sasagana sheekadaada sheeko ku saxsustay waxa maqli jir maahmaha oranaysa min yar ma seertimaan malahan reer koofurta isticmaalay marka maalin maalmaha kamida dhaqtarka la geeyay isagoo lugka jaban tahay war waxa la yiri maxaa dhacay yaa san ku kala xir xaaskayga sidan ii gashayo xataa ma ahaan wax igu saan igu yeesh iyadii baa loo wacay xaliina ma waalan tahay ma ninka ay kula noola ciyaalkaaga aboode nolosha kaala dhixisay ku xamaalaye adiga ku dhimaa see lugaha uga jabis waa kaasi hadda maxaa ku dan ah war waxa tiri ninkaas hala daryeelo lugta halaga hagaaji wayna ka tagtay ninkii markii la wareystay oo la yiri niyo maxaa sameeyay bal sabab un baa jirta lagugu jabiyey ilaan qof bini aadan wax la isku hadal wuxuu yiri halsi ayaa ku noqon karta wuxuu yiri farahayga ayaa waxaan ku sawiray afar gabdhood oo xijaaba sita iyo indha shareero farahay afar afarta farood ayuu wuxuu ku sawiray afar gabdhood oo indha shareer iyo niqaab sita suulkiisina wuxuu ku sawiray nin ugu jira cimaamad iyo cigaal iyo khamiis wata marka ayaad waxay u fahantay suulkine waa ninkii oo isagaa dumarkii u ah ma ogtahay qudbo afartii haweenna waa kuwaasoo waa faryaradii iyo fardhacadii iyo tii labadii marka waxa yiri isku xigxigay marka waxa wuxuu yiri lugteeda waxay u jabtay maadaama aan gabdho ku sawiray ninkina uga dhiga horjooge naagti way maseerto maseera lugta ninka looga jabiyey yani sheekadu waxay ku socotaa maxaa ugu sawirta waa dumarka lugaha maba lala guursan sheekadaas midan ku sheegaya ninka oo gabar dumar sawiray way ku soo socotaa guurkana way ku soo xigtaa maad la sugey marka ilaa guurka ka dhaca bismillaah farafudeedka gabdhuhu qaar maya si naftiisu waxbuu damacsanaa oo maxaa gaarsiiyey heer ilaa lugihiisa uu dumar ku sawiro waxa weeyaan waxaa jira adduunka wax aadan heli karin misana hamigaa ku jiro dadka qaar waxay jecel yihiin inay taajiraan waxaa arkaysaa qof taleefankiisa lacag unbaa isdul saara hadday tahay dahabkii birihii yaryaraayo shilinaadkii dahabka oo kale adduunka looga ganacsado doolarka lacagaha adduunka laga isticmaalo aad u xiiseeya ganacsiga waxaasuu jecel yahay mana heli karo wuxuu ku qasban yahay inuu daawado marka ninka maadaama uu heli waayo inuu afar dumar guursado lugihiisa xataa uu noqdaan hadaa ha ku luglaaday meesha sasagana haweenka qaar markay aragtid qisadooda ay sameeyaan ma aamini karti waxay kula noqonay wax ciyaara laakiin sheekooyinkan aan sheegnay wallaahi waa wax dhaba oo xaqiiqa oo dunida ka dhacay sheekadaada sheeka ku saxsustay waa isla maseerkan dhex jibaaxeena maseer hadday keento maseer baan idin keenaya anigane marka sheekadan waa sheeko maseer laakiin gabar aqli leh bay ku dhacday sheekadan yacni maseerku way kala yihiin dumar markay maseeraan waxa ay rabaan ku dhaqaaqa oo yacni xakameyn kari waayo dareemahooda iyo maskaxdooda iyo dumar fikira oo xakameeya wixii ku dhacayna dib oo uga xisaabtama gabadhaa nin baa qabay hadduu nin qabay adigu rafaad badan bay isla soo mareen oo qofkay nolosha isku bilowdeen bay ahayd raggana waa iska damac badan yihiin oo jeebka unbaa celiye ninkaa xoogoo buu helay markuu xoogaa helay sida ragga caadadooda ahayd damac baa galay naag buu shukaansaday wuu gursaday way ogaatay gabadhaani maseerka badneyd oo ninkeedii saa u ilaalin jirta marka waxay dhahday maadaama gursada way maseertay qofka bini aadanka uu maseerayaa si kastuu isku celinayo xataa way maseertay oo kadibna adigu aqalkii iyo waxyaabihii oo dhan wuu ka bedelay say u maseersaneyd bay fikirtay gabadha gabar aqli badan bay ahayd waxay ku fikirtay maadaama iyadu xanuunka martay naagtan lala guursaday in xanuunka ay marsiiso
oo maseerka macnihiisa ay dareensiiso. Gabadhaasi u joogtay waxay go'aansatay ninkeedii bay u tagtay. Waxay tiri haajo, maadaama Ilaahay afar kuu baneeyay anagana aan dhaqannahay, dee waxay tiri mid kale saddexaad guurso, waliba waxay tiri anigaa kuusoo helaya, anigaa kuusoo raadinaya, haddaa adigu meel ku ogeen anigaa gabar qurux badan oo yacni ayaga xoogoo daabay noqdeen, adiga ninkana waa da, gabadhiina waa da, oo adigu ilma dhalid kuma dambeymarka saddexaad dee marka koowaad ba xanuunka ku maray, xanuunka maseerkaa ka daran maa jiro markaa. Marka labaad waa waxaa hore u martay dabcan. Marka waxay tiri xaajiyo, anigaa gabar kuusoo arkoonaya, waa kuu keenayaa, waa kuu aqal geynayaa, wax walbo aroos kuu bixilaa, xataa anigaa bixinaa naagtaa guurso. Naagti way yaabtay oo waxay sitiray, wuxuu ugu yaabay ninkii, wuxuu siray yaa ma caafimaad qabtaa heblaayo? Markaasay tiri jinin waan ka fiyoobahayo, oo xilligii aad naagtii la guursataba haddaan waalan waayo, hadda ma waalanayo, tiri ku soco. Naagtii waxay u keentay gabar, way guuris. Markay u guurisay, tiimiyaradii ahayd ee naagtaa marka hore laga daba keenay maseer meel ay istaagtay weys. Waxaa maqli jiray maahmaha oranaysa miyaro maseertay maan malahan, reer koonfurta isticmaalan yacni caqli celiyo malahan baa la yidhahda qofka xaaska daba tagay. Marka qof laga daba keenana maseeraya, yacni adigaaba ka daba tagay qofkan, maxaa qof hadii lagaa daba keeno maseeraysa, way maseertay hawada isla gasha. Gabadhi yareed baa faamiligii reerka macala naagtii weyne saa loo kolkoolinayaa oo ugu dambeysa lasoo guursaday. Marka gabadhii waxaa u yimid gabdho saaxiibadeeda ah, waxay dhaheen hebloy, yacni maxaa ka wadaa ninkaaga inaa isagoona naag xilligan u jeedin aad ku dirtid. Waxay tiri dhegeysii tiri saxan, waxay tiri saxan ku gud, saanna waxay tiri saan ku gud, xanuun haddii lagu dareensiiyo waa inaad xanuun adna dareensiisaa qofka. Waxay tiri anigu waan ka maseerayaa ninkeyga oo naaga badan guursanaya, laakiin waxay tiri xanuunka ay naagtas imarsiisay iyadana u dareento baa naag ugu daray tiri. Yacni haddii aan maseeri lahaa, gurigaygii iska burburin lahaa, naagtaa un iska qaada lahayd ninkaa. Waxay tiri caqli darre igu noqotay tiri, aniga meesha laga soo galay inaan ka galo. Marka dumarku way maseeraa, laakiin caqligaa laisleeryahay. Oo waxaa jiro aanu waxaasbaa caqligooda ku celinayninoo saa adduunkaba u mara, iyo kuwa caqli isticmaalo ninkaa uu guursadee si caqliyana u fakiraa, laga yaabay xataa ninkaaga diray inuu kuu soo laabto. Naagaha kale iska soo furo haadiya. Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani. Waaw, wasbiirkii suu fiican saaxiib. Waad ka heshay samaa? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xirma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.